إلهي هدايو هكرامي إيه دادو داشاي سومالي لانو رقي هاوين بالي او قولي استيباي حايد مالي وحايا حايد حوق إيو حولو إيو برشر نوع كستو أو وليي حايد برشر دولديد ميد قبيالديد ميد لعقيد ميد حولاد لدول ساري او قولي استيباي حايد وحايا حايد ميد لو أديك سديد دعاية دو رقيصة oo nooc walba leh farmaajo ayaa masruufa farmaajo ayaa ka dambeeya calan Soomaali baa imanaysa calan Soomaaliyeed baa lagu ruxayaa mid waxaasi oo dhan fashilisay baa maalin weyn oo dadka reer Soomaaliland ee cod ka lahayn ee ku sugan Soomaaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba taariikh iyo tusaale u noqotay baa maalin waxay ahayd bartay 10 dhammaan dadka reer Soomaaliland ee qurbaha jooga in ay u noqon karaan tusaale ay tusaale u noqon karaan dalka dadka gudihiisa ku nool iyo dadka dibadiisa ku nool waxa igu kalifay habeenkan caawan halkan isoo hor fadhiisto inaan horta u hambaliyeeyo aan hambaliyo kal iyo laaba aan u diro dhalinyaradii reer Somaliland ee Somalilandarka ahaa ee Somalilandarka isdhalay ahaa ee jeebkooda iyo qalbigooda iyo garashadooda iyo caqligoodaba intii mideeyeen u babacdhigay ee dhabarka u ritay inay tusaale siiyaan dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland dunida meel kasta ay joogaan, isla markaana cod u noqday dadka aan cod ka lahayn ee reer Somaliland meel kasta ay joogaan, ha joogaan Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Laascaanood, Ceerigaabo, dhammaan dhalinyartii iyo dadkii reer Somaliland ee isugu soo baxay Prince Street, Kensington, Central London, safaaradda dalka Imaaraadka ku leeyahay magaalada London horteeda maanta waxay ahaayeen dad taariikhda Soomaaliland qori doonto, bugcad cad ku qori doonto, la mid noqon doona dhalinyaradii SNM ee siyaasiyiinta lahaa ee haldoorka lahaa ee aqoonyahanka lahaa ee militariga lahaa abtigay Siciid Cabdilaahi Ciigaal Allah u naxariista ka mid ahaa ee 1980-kii magaalada Leicester iyo magaalada London kaga dhawaaqay ururkii SNM ee markii dambe keenay inuu Soomaaliland xoreeyo. Maalintii SNM ay kaga dhawaaqayeen 8-dii dhalinyarta ahaa ee reer Soomaaliland magaalada Leicester markii dambena magaalada London bishii Abriil 1980-kii wax dacaayadaha maanta loo fidinayo ee lala dhexmarayo ee sidaa loola wareegayo qaar ka mid ah loola wareegayay loona fidinayay loona isticmaalay waxay ahaayeen qaar u babacdhigay oo tusay dadka reer Soomaaliland inay cod leeyihiin, dadka reer Soomaaliland ee gudaha Soomaaliland ku nool ee la caburiyey ee xaqoodii dastuuriga ahaa loo diiday inay banaanbax salmi ah unay cidna waxba yeelahayn balse dareenkooda ku muujinayaan inay waxay diidayaanna ay diidaan waxay doonayaanna ay ogol yihiin. Waxay muujiyeen dhalinyartii halkaas ugu soo baxday maanta ee rag iyo haweenba lahaa ee oday lahaa ee lahaa hooyo lahaa ee lahaa dhalinyar lahaa ee caruur lahaa ciroolo lahaa waxay muujiyeen inay cod u yihiin kuwa aan cod ka lahayn ee Soomaaliland gudaheeda ku nool. Waxay muujiyeen inay cod u noqdeen dadka reer Soomaaliland ee xuquuqdoodii la dafiray ee dafireen maaha xukuumadda siinayo, dhammaan xukuumadihii iska kala dambeeyey Soomaaliland ka soo teliyey ay xuquuqdooda dafireen ee u diideen inay banaanbaxaan. Waxay muujiyeen geesinimo aan hore Soomaaliland uga dhicin. Dadka reer Soomaaliland oo kuwa maanta ku bu'aya Soomaaliland bay kasoo horjeeda, qadiyadda Soomaaliland bay waxyeelayaan, qadiyadda Soomaaliland waxa waxyeelaya dowladdii intaynu midida daabkeeda u dhiibanay sidaa midida daabkeeda qaranimada Soomaaliland ugu kala goynaysa ee habeen iyo maalin habeen iyo maalin Soomaalidu waxay tidhaahdaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa riyuhu hadday dub leedahay dabaday ku qarin lahayd riyuhu hadday dub leeyihiin dabaday ku qarin lahayd xukuumadda madaxweyne Silaani waxay la timid iyadoo Soomaaliland midshaha iyo madaxaba ka jaraysa 1992-kii madaxweyne Siilaanyo horena videogii horan u duubay waan ugu sheegay 2005-tii 2008-kii
markii madaxweyne daahir riyaale ka ahin uu Donald Bain, ninkii Congresska Mareykanka haysta u dhintay ee madooba, uu u soo diray warqadda dowladdii madaxweyne daahir riyaale ka ahin uu ka codsaday inay Washington yimaadaan Somaliland sunna waljamaaca waxay ugu yeedhayeen Puntland, Galmudugland, Udubland, Balaayaland iyo Soomaaliya dowladdii wiig ahayd ee ka talinaysay. Dowladdii daahir riyaale ka ahin way diiday, waxay ku yidhaahdeen ma geyno qaran Somaliland la yidhaahdaan unah. Lix bilood kadib, Siilaanyihii wasiir xogeyihiisii arrimaha dibadda markaa guddoomiyaha kulmi aha waa kii Washington tegay ee Donald Bain la kulmay, ee xuquuqdii iyo mataqaana go-aankii geesinimada lahaa ee ay dowladdii riyaale gaadhay dafiray. Cabdillaahi Yuusuf Axmed 2008-kii mid ahayd baanan garanayna wuxuu wareysi siiyey Cabdisalaam Ibraahim Reer saaxiibkay oo markaa ka howlgelayey mikana ka howlgalabaan umalaynaya telefishinka Universal wareysi dheer. Wareysigaa dheer Cabdillaahi Yuusuf waxaan ka xasuustaa markuu xilka ka tegay bay ahayd, wuxuu Cabdillaahi Yuusuf la weydiiyey yaa dowladdii Soomaaliyeed burburiyey ee Maxamed Siyaad Barre. Meel kale Cabdillaahi Yuusuf kama raadin jawaabtii, wuxuu yidhi Siilaanya burburiyey oo SNM hor kacay oo mataqaana dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre cadaaladda lahayd burburiyey. Axmed Siilaanyo halka uu ugu baani lahaa inuu dadkiisa iyo dadkiisaba difaacayay, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena ay ahayd mid hagal daacisay oo umulo dooxday dadka reer Somaliland. BBC Somali Serviceka laga helaya waraysi buu bixiyey. Wallahi xarunta telefishinka kabelkan saa u fadhiyo waan daawan uu qaadan waay shak marka umpires baan ahaa oo deka mahalli karahayn, laakiin raggii siyaasiyiinta ahay maalinta aad joogtay waan tusa waxaanu, bal ninkan guddoomiyaha sheeganaya wuxuu ku hadlaya wuxuu yidhi anigu raggii burburiye dowladdii Soomaaliyeed maan ahayn, manaanaan burburin dowladdii Soomaaliyeed, dadkii u doonayay inay badbaadiyaan ahayd ayaan kamid ahaa, Maxamed Siyaad Barre dadkii inuu nabad badbaado oo guuleysto ahaabaan kamid ahaa. Maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigal Allaahu naxariiste 2011-dii doorashadii la qabanayay, Siilaanyo waa kii waddanka ka tegay markuu iska casilay wasiirkii qorsheynta ee xukuumadda Ciigal ee London tan yimi. BBC-da uu sheegay inuu siyaasadda Soomaalida oo dhan faraha ka qaaday inta Somaliland uu ka nasanayo. Dad xuquuqaalu ah oo London jooga oo la weydiin doono oo looga qaateenhi waxay sheegeen inuu Axmed Siilaanyo baydhaba ka degay uu ka talinayay shirkii carta ka dhacayay 2000 iyo kii ka dambeeyay uu doonayay in ra-iisul wasaare laga dhigo. Maalintii uu soo noqday ee uu Hargeysa yimid, wixii ugu horreysay uu weydiistay dowladdii daahir riyaale markii Allaahu naxariistay Ciigal dhintay intaanu kulmiyo ku dhawaaqina waxay ahayd daahir riyaale inuu madaxweyne ku xigeen ka dhigo. Horta madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa nin inuu xukun qabto doonaya, laakiin mabda' kale iyo principle kale oo u dhaafsiisnaa jirin. Wax kasta oo aynu kula xisaabtami lahayn dee tanaaba timido madaxweynihii waa tan oo laleeyahay maba taliyaba naba taliyo oo awoodu ku taliyo go-aan ku qaata malaha. Taa shalay London la dhexmarinaye ee qoladu sheegaysay lahaayeen mataqaana dadka hala tusay inuu lugeynayo qof yidhi amba qof ay kasoo baxday maalinaan arag madaxweyne Siilaanyo ma lugeeyo, laakiin ma taliyo. Taasi ilmaha yar ee Somaliland ku sugan ee ku nooli wuu ogyahay. 2 sanana maanta waa loo kordhinaya, waxa leeyahay 2 sana ha loo kordhiyo. Waddankiina kaasoo aya beel baa laga dhigay, kuwii u dhaxdinta ahaa, kuwii dhalinyarta ahaa wax ku bartay jaamacadaha ka baxay ee hooyadu dhashay, hooyada reer Hargeysa amba reer Burco amba reer Berbere amba reer Buurama amba reer Laascaanood amba reer Ceerigaabo, hooyada miskiinada ah ee magaalooyinka ku iibisa tamaandhada iyo basasha iyo qaadka, hooyooyinkii ay ahayd inaynu nasinno, halkaa la soo istaagay baahida, kuway ku korinayeen ee ku tabaceen ee ay ka bixinayeen waxbarasho markay waxbarashadii dhameeyeen, halkii qarankii ay wax u baranayeen ugu abaalgudahay London baa laga soo daabulay. Bal waddanka u fiirsada dhammaan xilalka inta haysa u fiirsada, bal u fiirsada bugcaddii iyo ubucdii dalka cidda haysata. Cid kuwii Somaliland joogay waa kuwa ka yaacay badaha ka galay. Somaliland halkaasay maraysaa. Somaliland badbaaday u baahan tahay, Somaliland cod u hadlay u baahan tahay. Mucaarid ma jiro, mucaaridku wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, fariid buu noqday. Mucaarid dan leh oo u arka uun markay Cabdiraxmaan Cirana markuu arko maalinta uu arko inay mataqaanaa madaxweynaha ama madaxweynaha beeshiisu ay ku soo horjeedeen uu ka leexanaya wixii national interest ka ah. Somaliland dadkeeda u dan tahay oo dhan baa laga leexay.
kuwa maanta markaa ku bu'ayow ee leh ku bu'ayay shalay to halkan la meereysanayay London banaanbaxa waan kansalayna waanu joojinayna kuwa abaabulaya banaanbaxa abaabulaya farmaajaha ka dambeeya Somaliland waxaan weydiinayaa goortay u naxeen Somaliland goortay ka naxeen qarannimada Somaliland goortay ka naxeen baan weydiinay aan ku soo noqdo mowduucayga yaana dhaafay banaanbaxa maanta London ka dhacay shalay ka dhacay maanta ka dhacay magaalada London wuxuu ahaa mid taariikhda Somaliland geli doona maanta waxaa laga yaabaa inaynu controversial inoo yahaynu ku kala qaybsanna diidi maayo inuu dadka reer Somaliland banaanbaxaasi kala qaybiyey laakiin wallaahi maalin aan maanta ahayn ayaa dadka reer Somaliland weliba beriba dadka ka soo horjeeda ay garan doonaan dhalinyarta halkaa intay u baxeen wixii barashar habeen hore ku dhacayay guriga siilaayiinta la tago lacagaha lasoo siinayay beelaha loo shirinayay London kolla barigeeda lagu shirayay kolla galbeedkeeda lagu shirayay la doonayay in banaanbaxa la joojiya u babacdhigay u adkaystay dhabarka u dhigay gartay halkaa maanta isugu soo baxay magaalada London ee muujiyey inay codkii reer Somaliland kuwa la cabuuriyey ee hargeysa iyo berbere iyo burco iyo boorame iyo laascaanood iyo ceeri gaaba iyo dhammaan Somaliland ku wada nool codkooga la cabuuriyey xaqa u heli waayeen inay banaanbax salmiya muujiyaan codkooda qaaday u sheegay dowladda Imaaraadka inaanay raalli ka ahayn in dhulkooda la keeno dhagar in dhulkooda dhagar la keeno dhagar aanay u qalmin dadka reer Somaliland la keeno dhalinyarta iyo kuwa muujiyey waxay Somaliland ka geeyaan waxay Somaliland ka geeyaan Somaliland waxay ka geeyaan dadka reer Somaliland waxay ka geeyaan in baaldaxba taariikhdeeda la geliyo wallaahi waxay la mid yihiin kuwii Somaliland badbaadiyey 80-kii 1980-kii ee intay fadhiisteen shireen ka taliyay in Somaliland badbaado u baahan tahay oo taliskii macangagaha maxamed siyaad barre laga badbaadiyo 1980-kii waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee gudaha ku nool haddaanu nahay dhalinyarta iyo dadka ehelka u ah Somaliland ee Somaliland ku aftirsada ee qabanqaabiyey banaanbaxa magaalada London inaanu dadaalkayaga halkaa ku harin waxaa noo ballan ah inaanu maalmaha soo socona haddii allaha weyni idmo aanu kulan isugu iman doono aanu ku dhawaaqi doono urur pressure group ah oo aanu magaalada London ka samayn doono waxaanu u babacdhigaynaa maaha keliya arrintan saldhigga militariga ee magaalada berbera laga siiyey wax kasta oo Somaliland danteeda oo Somaliland nimanka soo farataystay ee xoolihii ummadda soo xaday ee akoonnada London iyo Paris iyo Washington iyo Dubai iyo Sharjah ka samaystay akoonnada ee boqolaalka akoon ee ku shubtay xoolihii iyo xooggii ummadda reer Somaliland inaanu daba galno waxaa noo qorshaysan usbuucyada soo socda haddii Ilaahay idmo inaanu magaalada London kula kulanno monitoring groupkii United Nations u sheegno in dhulkayaga si xaaraan ah loo keenayo waxaan dadka reer Somaliland ka raallihay waxaa sidoo kale noo qorshaysan inaanu London kula kulanno international transparent ururka caalamiga ee diyaarad u qaabilsan in la dabagal lagu sameeyo dadka Afrika kasoo dhaca xoolaha ee Yurub iyo North America iyo carabaha lasoo gala lacagaha money laundering-ka ee dirty money-ga inaanu xoolihii ummadayada laga soo dhacay ee dadka reer Somaliland laga soo dhacay dabagallo oo aanu mid walba oo wasiir ha noqdo amba agaasimo ha noqdo amba xil ha ka qabtee wuxuu hore u haystay iyo wuxuu soo xaday halkii ka yimaaday aanu ka codsanno dowladahan aanu la joogno ama Ingiriiska ha noqdeen ama North America ha noqdeen ama international bodies ka ha noqdeen ama SFO-ga ha noqdee Serious Fraud Office-ka dalkan Ingiriiska inaanu ka codsanno in naloo baaro akoonnada ay dadka mas-uuliyiintii ku leeyihiin ee xoolaha kasoo dhacay maaha kelidaya Nigeria ayaa urur pressure group oo kale magaalada London kule oo ururada pressure group-kii leeyihiin ay kalifeen ama sabab u noqdeen in xubno London guriyo ku lahaa la xaraashay oo lacagoogii la freeze-gareeyey dadka reer Somaliland ee gudaha jooga waxaanu ka codsanaynaa intaan nacayso ha nacaydo inta naaf laga deynayso ha naaf laga deyso inta nagu tilmaamayso waxaanaan ahayn ha nagu sheego kuwii Somaliland soo halgamay 80-kiiba intaas bay ku sheegay 1980-kii 80-diin dhalinyarta ahaa ee academic ahaa ee military background kale ahaa qaarkood ee London ku aasaasay ururkii SNM ayda iyo ceebtaanba kuwii siyaad barre dabada ka dhuuqi jiray siyaad barre weelka u meydhi jiray sidaasuun bay u caayayeen oo ay u aflagaadeynayeen oo weliba beel wal oo kuwa Somaliland maanta hor socda qaarkood ee xilalka ka haya ay ka mid yihiin marka annaga ceebta
iyo cayda iyo propagandadu wax mid wax naga qaadaysa maaha. Waxaanu u xarka xidhannay oonu dhaxda u xidhannay inaanu Soomaaliland badbaadino. Waxa Soomaaliland ka dhacaya haddaanu annagu ognahay madaxweyne siilaanyo tala loola tegay, oo tusmaa loola tegay, oo baaq baa loola tegay, oo war aynu dalka waynu wada leenahay ka wada tashanno oo aayihiisa loola tegay. Waanu ognahay inay madaxweynihii la doortay tahay, waanu ognahay inay madaxweynihii qaranka tahay, waanu ognahay in lagu doortay. Laakiin taa macnaheedu maaha inaad waddanka ka dhigato si dukaanad leedaho kalood kolba aad biskud iyo tamaandhaad leedahay kala soo baxayso ood maalinba suuqa u xaraash geyrays. Dalku sharci buu leeyahay, constitution buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Xeerarkii Soomaaliland baa la baabiiyey, dastuurkii Soomaaliland cid ku dhaqantaa ma jirto, suuligaa lagu riday, cid allaale iyo cid laysaga abayeelaya ma jirto. Qof kastoo xaq ku hadla oo isidhaahdo hadal ood fikirkaaga cabir oo yidhaah war waxaan waa khalad waad arkaysaa wataa la xirxiray maxamed baasha ugu dambeeyey. Qof kasta oo yidhaahdo waxaad wadan waa khalad halkaasaa lagu riday, wallahi inaan tan laysaga dambeynay dibna aanay u dhacayn. Wax kasta oo awood aan u leenahay oo aanu itaal u leenahay oon bidayno inaan dalka ku badbaadinayno oonu samaynayno aawo. Waxaan markaa doonayaa inaan idinku wargeliyo halkay wax marayaan. Banaanbaxii magaalada London ka dhacay wuxuu ahaa banaanbax successful ah oo muujiyey oo gilgilay. Wallahi inaanan been sheegayne, kowdii markay duhurnimo ahayd baan la hadlay safaaradda dalka Imaaraadkan, telefoon u diray qaybta siyaasadda political office-ka, qaybta siyaasadda u qaabilsan ee safaaradda, oo aan weydiiyey bal inay xog iga siiyaan sida wuxu dhacayaan. Waxa ninkii telefoonka igula hadlayay uu ii sheegay 12:00 subaxnimo markii banaanbaxu bilaabmay ilaa markuu dhammaanayo 5:00 galabnimo in ay mas-uuliyiinta safaaradda dalka Imaaraadku shir ku jireen oo ay isweydiinayeen war waxaan siduu yahay. Markii dambe aanu u gudbinay waxa aanu ka banaanbaxayna waxay yihiin ilaa iyo dowladdii dhexe ee federaalka ee dowladda Imaaraadku ay involve soo noqotay oo toos in barxadda safaaradda looga gudbinayo banaanbaxa bahalkan animika isticmaalayo oo kale ee life-ka aho ay Imaaraadku halkaa toos dowladda Imaaraadku uga daawanaysay. Successful noqday dadkii dareenkii reer Soomaaliland dadkooi muujiyey ee halkaa ku muujiyey ee soo bandhigay waxay gaadhay dowladda Abu Dubai oo ka warhaysa dareenkooda inaanay raalli ka ahayn in berbera la keeno diyaarado ama base dhagar dad aan waxba galabsan oo dalka Yemen oon walaalanahay laga geysto, annagana repercussion lagu sameynayo oo gantaalaha Iran siiso xuujiyiintu berbera marka iyo berhargeysa kusoo dhacaan dadkayga iyo dalkaygaba dhaawac u geysanaya. Waxaan u sheegnay dowladda Imaaraadka hadday Soomaaliland wax tarayso, wax uu tarka ugu horeeya ay Soomaaliland tartaa ha noqdo inay aqoonsato inay political and diplomatic recognition dadka iyo dalka reer Soomaaliland siiso. Waxaanu u sheegnay dowladda Imaaraadka waxa dadkayga iyo dalkaygu u baahan yihiin inaanay ahayn hub iyo saanado military oo nala dul keeno oo dal aanna aqoonsanayna dul keeno oo nala culaysiya dalalka jaarka aanu nahay ee Ethiopia kamid yahay, ee kamid yihiin Yemen kamid tahay, aan u baahannahay in dhaqaalaha waxna lagala qabto oo waxbarashada waxna lagala qabto. Waxa ugu weyn ee Soomaaliland u baahan tahay inay tahay diplomatic recognition, aqoonsi caalami oo ay beesha caalamka ka hesho. Waxaan u sheegnay in aan dadka reer Soomaaliland dowlad iyo xukuumaddii ay doorteen 10 sano ay muddo dhaaftay, xukuumadda maanta joogta iyo ciddam u talisa iyaga wuxuu soo sheegtaana aanay ahayn cid constitutionally mandated ah oo ah oo doorashadii dadku doortay ku joogta. Ay yihiin dowlad waqtigu ka dhacay, waqtigu ka dhammaaday, waqtigu ka idlaaday, waxay ku joogaanna ay tahay unconstitutional. Wax kasta iyo heshiis kastoo la galaan layskaga daba iman doono. Waxaanu u sheegnay oonu u sheegnay dowladda Imaaraadka hadday doonayaan inay heshiis Soomaaliland la gala inay si cad oo waadaxa oo ah bilateral ama multilateral oo mataqaanaaye organizationada ay leeyihiin ee businesska ku shaqula ama military ku shaqula dowladda Imaaraadka iyo dowladdeeda Soomaaliland joog si cad oo waaqaxa oo la wada arkayo qalin iyo warqad loogu qoro waxa lagu heshiinayo dadka labada dhinacba Imaaraadka iyo Soomaalilandba loo soo bandhigo. Laakiin wax maxaa la yidhaahdaa ee daaha dabadiisa loogu qarsanayo oo shakhsiyaad lagu laaluushayo oo ah wixii maxamed siyaad barre eeday markuu morgan iyo geeniya samaystay wax dadka reer Soomaaliland qabanaya ma. Waxaan u sheegnay dowladda Imaaraadka warqadan qorayna aanu ku wargelinay inay tahay wixii dadka reer Soomaaliland ka dagaalameen oo ah waxay kasoo dagaalameen inay tahay cadaalad darro iyo dhib iyo mataqaanaa iyo suffocation
way qaateen warqadiina way qaateen waxaan ku sugeynaa inay jawaab nagu soo celiyaan in ururka waxaan doonayna inaan urur sameyno pressure group san hore u soo sheegay waxaan arkayaa dadka soo badanaya aan ku celiyo dabadeedna pressure group kaygaasi waxaan doonayna inaan urur sameyno magaalada London ka sameyno waxaanu nahay dad reer Soomaaliland oo gobol walba ka soo jeeda oo Soomaaliland Soomaaliland talada oo Soomaaliland ku dhashay oo Soomaaliland u dhimanayo oo qaranimada Soomaaliland cid walba ka jecel oo Soomaaliland nimadu dhiig iyo dhuuxaba ka gashay laakiin annagu aan doonayno annan aan sababta aanu isugu nimiday aan midnimadaasi noo dhaxmartay tahay inaanan doonayn mid Soomaaliland ta maanta socota ee qabyaalada iyo dirsooc iyo arjoog dhah iyo suffocation iyo caburinta iyo in dirsooc lagu sameeyo dadka reer Soomaaliland oo shakhsiyaad madaxtooyada qoyska ka tir qoyskooda ka tirsan ay doonayaan inay isku naasnuujiyaan xoolihii iyo xoogii ummadda taasaan aanan ogolayn oo aanan ogolaanayn wixii ummadani lahayd ee hooyada miskiinada iyo aabaha miskiinka ah iyo ilmaha yar ee badaha ku dhimanaya waxay lahaayeen in shakhsiyaad isku naasnuujiyaan oo shakhsiyaad yar oo qoysi isku naasnuujiyaan taasaanan aqbalin oon damiirkaygu qaadanayn oon caqligaygu qaadanayn oon garashadaydu qaadanayn oo waxna qabata ahayn oon dadka reer Soomaaliland wax qabata ahayn waxaanu nahay oo naga mida dashii waxa naga mida kuwii dalkani usoo halgamay ee dhiigooda usoo qubay ee usoo laxaadbeelay ee usoo mataq wax walba usoo seegay ee usoo indhabeelay ayaan ugu jira marka marnaba dadka reer Soomaaliland inta fariintaydaasi gaadhisaan u sheegay yaan dacaayadaha raqiiska meelaha ay la marayaan nimanka sida soko u fikiraya nimanka garba xunta aan u aqaana sida soko u fikiraya yaanay dhagahaydi ka rid waad arkayseen maanta banaanbixii magaalada London ka dhacay Princess Street, Kensington, West Central London safaaradda Imaaraadku ku leeyahay horteed qof aan Soomaaliland ahayn mu joogin qof aan Soomaaliland ahayn mu joogin calankii Soomaaliland baa la ruxayay dadka jooga dhammaan reer Soomaaliland fariintii aanu gudbinay inuu dowladda Imaaraadka u gudbinay sideedey u tagtay waxaan u sheegayaa wax kastaba ha na yidhaahdaan ay kasta ha nagu aflagaadeeyaan waxaan arkaya qaar ladeeg qaar baa waxay ka tahay very meel soko oo waxaan dee sakaara ka biiqsan arrin yaroo qabyaaladeed oo mataqaana midba maanta ila soo hadlo markaas igu radiohead miyaad reer hebel ahayn miyaad ogeyn khiirkiinu inuu madaxweyne doonayo maxay banaanbaxanaya waxaanad ku sheekeynaysaa caqliga iyo garashada nimanka caytamaya ee aflagaa doonaya ee waxyaabaha meelaha la maraya halkaasuu ku egi Soomaaliland dadka reer Soomaaliland waxay tihiin dad ul iyo diir dad kuwa maanta idii talinaya ee halkaa jooga ee qaarkoodna shalay tolay habeen hore intay siilaanyo kula kulmaan gurigiisa mataqaana qoyska siilaanyo lacagaha soo siinaya lahaa ka kansalgareeya meelaha dacaydaha facebook la wareegaya lahaa nimankaasi maxay baa wata walaweyn baa wata rixawar baa wata farmaajo shaqeeya waa kuwa doonaya inay dhow adhaxda iyo dhabarka iyo xooggiinaba goostaan waa kuwa doonaya inay damiirkiina iyo caqligiina iyo garashadiinaba caayaan dadka reer Soomaaliland waxaan update ka siinayaa ugu dambeyntii inaanu magaalada London ururkaygii maanta dhan urur maanaan ahayna dadnimada reer Soomaaliland isku keentay baanu ahayn inaanu London kaga dhawaaqi doono urur ururkaasina kow waxa ugu horeeya uu sameynaya ay tahay in Soomaaliland u dagaalamo Soomaaliland ta maanta jirta ka fiican inaanu dagaalano inaanu u dagaalano xuquuqda dadkayga u dagaalano inaanu ka dagaalano lacagaha malaayiinka doolara boqolaalka milyan ee doolara ama tii dowladda yar dahay riyaalka ah inaan noqoto ama ha noqoto tan imika joogtee maxaysatada ah inaan xishoonayn wasiiradoodii iyo madaxweynahoodii iyo qoysaskoodiiba waxay London iyo Paris iyo Dubai dhigteen inaanu ka daba tagno waxa noo ballansan kow inaanu usbuucyada soo socdaanu kula kulanno magaalada London UN Monitoring Groupkii United Nations Monitoring Groupkii u qaabilsanaa inay regulate gareeyaan sectionkii saarnaa cunaqabateyntii saarnayd dhulka Soomaalidu degto inaanu kala hadallo arrintani militarigan iyo hubkan iyo basekan illegalka illegitimateka ee dhulkayaga la keenayo kow oonu u bandhigno oonu report ka siino oonu evidence u gudbino dabadeedna waxaanu doonaynaa markaan reportka u gudbino inay United Nations Monitoring Groupka ay Security Councilka u gudbiyaan dabadeedna United Nations Secretary General khudbad sanadeedka uu jeedinayo uu ku daro
in arintaasi sharci darro tahay dowladda imaaraadka looga sheego gudaha security council-ka inaan arintaasi aanay ahayn arin waafaqsan mataqaanay charter-ski United Nations-ki resolution-ski United Nations-ka soo baxay dhulkan Soomaalidu degto oo qabatay inta lagu saaray. Arintaasi waa arinta koowaad ee aanu doonayno ururkayaga aan ku dhawaaqayna dadkayga reer Soomaaliland ee maanta ay sabab u leh inaanu samayno. Number 2, waxaan ugu weyn inaanu ka daba tagno wixii dadka reer Soomaaliland laga soo dhacay, hantidii laga soo dhacay, kharashkii laga soo dhacay, ee akoonnada lagu shubtay. Maanta qaarkood Dubai iyo London iyo Paris iyo Washington ay ku leeyihiin akoonno lagu furay oo lagu shubo lacaga money laundering. Un ognahay in waxaanu doonaynaa hay-addan la yidhaahdo Transparency International oo ah United Nations-ka iyo European Union-ku ay taageeraan oo dabagala lacagaha Afrika laga soo dhacee la keeno Yurub iyo Carabaha, in laga daba tago oo baananka lacagta haya la freeze gareeyo amba la baaro oo laga daba tago. Number 2, inaanu ururka Transparent International la kulanno ayaa iyagana noo qorshaysan. Waxaa kale oo noo qorshaysan inaanu international community-ga dowladihii sameeyey Somaliland Fund wixii loo odhan jiray fund account-kii Somaliland ee dowladaha Ingiriiska iyo Norway iyo Sweden iyo ay ka mid ahaayeen sanduuqii ay lacagta ku shubeen lacagii loogu talagalay in lagu gargaaro mashaariicda dadka loogu sameeyo shaqooyinka ay ka mid ahayd mashaariicdii la doonayay in kalluumaysiga Somaliland kalluumaysatada dadka kalluumaysatada wax loogu qabto hooyooyinka itaalka daran wax loogu qabto ee halkan laga furay inaanu ka daba tagno sida loo maamulay cidda maamusha cidda authority u leh. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno in lacagahaasi aan loo soo dayn xukuumadda hadda talada haysa, balse ay laga si guud looga wada hadlo sidii lacagtaasi si well managed ah ay u bixi lahayd oo dadkayga gaari lahayd. Annaga tanoogu weyn waxay tahay lacagaha la ururinayo ee dowladahaasi ku deeqayaan ee fundraising-ka lagu soo qaaday inay dadkayaga gaadho, dadkayaga baahan ee tabaalaysan, maaha inay wasiir iyo wasiir ku xigeen faashila gaadho. Number three, taas aan noogu weyn. Arinta afraad ee noogu weyn waxay tahay inaanu kala hadalno oo aan ballan ka samaysano maxaa la yidhaahday dowladaha Soomaaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Doorashooyinkii waa kuna dib si macno la'aan ugu dhacay. Nin kastoo meeshan yimaada amba kusoo socda ha noqdo amba kuwii tagay ha noqdee, wuxuu leeyahay kii iga horreeyey baa 7 sano ama 8 sano joogaan, uguna waa inaan kordhista. Kordhistii waxay noqotay wax aan dee mataqaana biyaba aan laysaga tirin. Marka waxaanu doonaynaa dowladaha deeqda Soomaaliland siiya ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda 56% bay bixiyaan dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Sweden iyo Norway mataqaana inaga caawiya inaanu kala hadalno war ma maqlayaan. Markaas wixii alternate ama contentious plan-kii looga wareegayay ha noqoto dadka waxyaaba ku kacaya inay individualiska ku kacaya inay kordhiskan ay encourage kareen, ama noqoto xildhibaano ama guurti ha noqoto ama gudoomiyaal guurti ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir, cid kastoo involve ku noqota inay mustaqbalka soo socda ay kordhinta qayb ka tahay in lagu sameeyo travel ban oo laga mamnuuco inay dunida maraan lacagto ama lacagaha leeyihiin la xayiro si ay 10 ugu noqoto, waayo haddaan cid xayndaarto oo ay ka baqdaan jirin waxay doonaan bay ummadda ku sameynayaan, maadaama dadkii reer Soomaaliland ee gudaha joogay la caburiyay oo aanay hadli karin afka qof allaali qofkii damiirka lahaaba afka laga xiray oo la yidhi amba mandheera la yidhi geynaya amba waa akhira laydiila dhaadhacaya. Waxaanu doonaynaa inaanu cod u noqono oonu ku qasabno nimankan aanu la joogna dowladahooda la joogna international community-ga. Number 1, war nimankani ma aqbalayaanoo waddankayagii way baabiinayaan, nin waliba uu ku kordhisanaya. Si kordhiska looga hortago waa inay international community-gu section saartaa oo cunaqabatayn ku soo rogtaa cid allaaliyo ciddii involve ee lagu helo. Soomaaliya markay caawinayeen dowladda Jaarkan ee Soomaaliya nidaamkii transition-ka ahaa jiray waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo spoilers, political spoilers, oo ay yidhaahdeen waxa cid allaali ciddii transition system ka socda ciddii ka hor timaadee la arkay inay qayb ka tahayba waxaanu saaraynaa embargo, ha noqoto financial embargo in cunuqabatayn lagu soo rogo inaanay cid la macaamili karin, ama ha noqoto wax laga travel embargo ban oo inaanay meel lagu dhaqaa karo oo bahalan baasaboorradan ay isticmaalayaan reer galbeedka laga baangareeyo oonay meel u safar.
وصفرين وح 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 أرماها سقبنا يعني إنك جورتي ذا هايستا بالحوينها عدل الحلبان كستو أم بالسومالي لما بسبور كذا هايستا أم بسبور إنترناشنال هايستا عد كستو إنفولف قا إن الغصة ما يو ترافل بان يو فاينانشال بان سيمر كاي ونقطه أي ونقطه ده كرير سومالي لما ما دام ده شرعي يد دستور كي كونستيوشن كي حير نمبر 14 يحير نمبر 13 يحير نمبر 12 يد دستور كسومالي لما حيرك يودي جين دور شقف صنطه iyo xeerarkii u dhigayba inta halka la dhigo halka ninka madaxweynaha noqdo inta iska dhigo uu yiraahdo kiiga horeeyba waa loo kordhiyaani kuwa soo socdaana taas bay oranayaan britole kuwa soo socda saasumbay umbay u dhaqmay marka waxan waxa noo qorsheysan inaannu kala hadalno nimankan deeqda bixiyay Soomaaliland deeqda ka caawiyay dhinaca doorashooyinka in lagu barashar gareeyo oo lagu soo rogo xaynda nimankan siyaasiyiinta Soomaaliland taas ayaa noogu weyn dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay Soomaadu waxa ku mahmahda baruur kaliya baruur qurmisa hadaan qof xun hadaydan idinku xumeyn qof xun idinku soo dhaxbaxay siilaanye iyo kuwi ka horeeya corrupted ka ahaa idinka ayaa doortay idinka ayuun baana maanta mataqaana dalkiina u kici kara u gurman kara wuxuu qaban kara waxaan kula dardaarmayaa oo soo jeedinaya dadka reer Soomaaliland kuwa gudaha Soomaaliland jooga iyo kuwa dalka dibadiisa jooga war dalkeena waynu wada leenahay in dalkeena aynu badbaadin dalkeenu sidan uu maanta yahay ee siyaasiyiinteenu u dhaqmayaan sidan si maahay aynu sidan si ka duwan aynu u dhaqan waxaan xisbiya maaha political spectrum ka dalka ka jira waxa jawlaaq ku kasto soo socda ama Muuse Biixi ha noqdo ama Ciir ha noqdo ama Faisal Cali Waraabe ha noqdo waxaan oo dhan nin dan kale Soomaaliland kuma jiro nin walba waxa uu aan kursiga madaxweyne noqdo oo hadhow toolana sidan uu dhaqmaya discipline wayo wixiiba waxay noqdeen mataqaana wada halaq mareenay noqdeen nin walba example kaas uu raaci xeerkii iyo dastuurkii it doesn't care saying dalkeena dal uu noqdo dal uu noqdo sharciiga iyo qaanuunka iyo xeerku shaqeeyo waxaan idii soo jeedinayaa dadka reer Soomaaliland u soo jeedinaya idinka dal kale eelno uma maqna eel cidina uma maqna idinka dal kale dalkeena badbaadiya intaasan doonayay markaa inaan kaga tago update kana idii ka siiyo mudaharaadkii maanta dhacay inaan dadaalkaan aanu sameeynay maanta iyo abaabulka dhacay iyo banaanbaxa dhacay aanu halka ku joogsanahayn soconayo oo aanu sii wadayno aanu doonayno inaan dalkayga badbaadino waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh